walaalaheena afrikaanka ah ee 15 sano na garab taagnay ee space ama saaxa aan ku fakarno oo aan ku shaqeysano noo abuuray ee inta noo garab taagnay ee wiilal badan oo wiilashooda ay dalkan ku dhinteen ayagoo mahadsan waxaan rabnaa marka oo waa soo taageysan anaga amnigeena qaadanayna waa mahadsantiin inaan dhahno oo aan urax intaan gacanta ka saarno aan sagootinaan rabnaa annagoo uga mahad celinayna wixii ayna tareen bisha December soddonkeeda 2023 2024 waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanay inaan macsalaameynaan rabnaa waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo mar horeba ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS goobihii ugu horreeyaan la wareegnay bisha September ee nagu dhow kuwa kalaan la wareegi doonaa sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonaa ilaa bisha December aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambeysa aan la wareegi doonaa haddii alla yidhaah intaasi walaalayaal waxay ku timiday wax badan oo isbiirsaday laakiin halka wax uu ugu weyn waxa waaye dadka iyo dowladdooda oo iskaashaday waaye inaad fahamtiinaan rabaa sida ay muhiim u tahay dadka iyo dowladdoodu inay iskaashadaan sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta waxaan dagaal kula jirnaa Al-Shabaab waxaan dagaal horey ugu baaqnay waxa la yiraah garanwaa oo aan rabno hooyada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto garanwaaga inay iska qabato oo aanu cadowgu noo dhuumanin halkan waxaa kaloon maantaana ka uga baaqaya oo aan maalintii ciidana masaajidka aan ugaga baaqay maantana fursad aan rabaa inaan ku baaqo tuukalkaan yaan la noqonin tuugga waa la qabanayaayaa ha qarinin tuukalkaal ha noqonin kan shaqada jooga ee xafiiska tuugonimadu ka socoto joogow adigu haddaadan tuug ahayn sheeg war meeshaa nimaa joogay bal ha la fiiriyo dhe shaqaa laga qabanayaa tuuggu muxuu sababayaa inaan daciif ahaan dhaqaale yaraan inaan iska bixi weyno qarashaadka ciidan inaan qoro weyno ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno shaqaalaheenna xafiisada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno macalimiinta aan sheegaynayo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno yacnii wax walba oo dowlad laga rabay adeegii dadka inaan war tuugu shabaab kama sokeeyo yowna idinkaga soko marin eel maaha qaraabo maaha war ninka tuumada tuugga lagu tuhmaayay xeerka hortiisaa la geynaa waa sheegay tuug hadduu yahayna sharciga wuxuu ka qabaa la marsiina dadaa yiri tuug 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 maxaa uleeda waa tuug muxuu yahay magac kale ayaa u yeeli kara ya xoolaha dadkan dhan ka dhexeeya ninkii jeebsiima yahay waa maxay yaa magac kale u yeeli kara war waa tuug haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaan ku iraahday waarana loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin maxkamadda sharciga la geynayaa haddaanu tuug ahayn tuug ma aha la leeyahay ninkan beenaa laga sheegay waa maxay midaas shahaado haystaa tuug ma ahan ninkan wixii lagu sheegay been waaye sharafaa uga kordhaysa horumaraa uga kordhaaya annaguna waa abaal marinaynaa tuug maaha ninkii la yidhaah tuug maaha ninkii la yidhaah waa abaal marinaynaa kii tuug waa la yidhaahna qaanuunku wuxuu ka qabaa la marsiinayaa dhib ma jiro waxaad adigu isku dhibto unbaa dhib ah walaalayaal garsoorku garsoorkii shalay ma ahan garsoorku shalay ma aha sidii xisaabiyayaasha iyo hanti dhowrayaasha iyo ciidanka qalabka sida
آني كوين شلي هو هين قرصور كنا كوين شلي ما أهان عدالة كو أرقني وانا كفلينا وانا فيرنينا مركزتك الصومالية مركز أي جوغان وعن كل دردار ميا ولا ليال قلبيين اسكفرنو آن اسعفنو آن اسكسدو القادنو آن محاكرة دولدنا هلا قرب استاغو ما انت هلا قرب استاغو بري هلا قرب استاغو ولقا انت هنوشا دولدك النول اي دولدنا النول نقو دولد لعان مسرحاتك جرت والا سو وايي والا قوستي بلانتين وحيتاي قرب استاغي دولدنا